الدنيا ذا كذيديو كربايو دباتيو كارلا جمواهيه تذهدو كفتمي شري أما مران كل كلي شري أما أو كسي ماك كركبيو علاديو في النهر الدكع شري كل كان دول كلايمت كرانية كدودية ضاد كل لحتة الله متبكى علي شكتو إسكوسانا يويه ربي يا كريمه كده جيست شاكده كل يوا كديو كار دتك كوكا كجوجيو كوبك إسكوها إستو minna nabakal kaalinay kaftankii uu jeedada dooda qodobka koobaad ka dood shaab bilaabo wuxuu yiri karoono inta cudurka deedale qaaxiyo karoodiyo kansariyo cagaarshow dhikariyo jadeeciyo kala meeriyo daacuun kaneeciyo abooliyo keegan kula hadlaayo dadka kuraya waayeel kalxamaha ka jabi jiray kula yaabnay adiga horta yaa ku soo diray afarta koole dunidan aadmigii ku noolay waa adigan kurbeeyo wadakiisay uunke miyaan xeer ku qabanayn kulligeeda dunyada kuubiya isbayniyo shiiniyo karweeshiya koroshiima iyo ruush iyo labada kuuriya kanada iyo turkiga iyo masar iyo karaajiyo kuweyd iyo jakartiya kolombos iyo baris amerika kurteediyo london iyo kamboodiya kongi iyo new york iyo kaynta australia kuwalambur iyo berlin yurub kooneheediyo kuween ala sabeediyo kashmir iyo baraasiil iyo kacaanka iiraan kabitaalka romiyo kabta vatikaankiyo gaana iyo kolombiya kandahar iyo norway jeneefo iyo kaybtoon qudus kaabigeediyo kobanhegen iyo qatar tunis iyo kambaaliyo kurdigii la qaybshiyo kajaqisa iyo tokiyo karaamada iyo qayrkiyo koonka barakadiisiyo kacbadii ilaahay afrikada kabruurtiyo kushitiga dhulkoodii karin karinka loo jaray iyo qaar kaloo badan muddo kooban gudaheed waa adigan kadeedo karantiilka geliyo dadkii kala kaxeeye maxaa tahay karoono wuxuu yiri karoonana horta kuma aqaane su'aal haygu kadinine kaagana ira hadlaayo marka hore kuma tahay kaduudiya wuxuu yiri cudurka horeeyo soomaalidu ka saydo kunyadii sacaanka la yiraa kaduudshiyo duq kabiir ahaan ahay wuxuu yiri karoonana soori waanu ka xumahay maanta ka hor kaduudiye kama maqal adduunyada saxaafaduna kuma warin kaduudiya wuxuu yiri kama waalin dunido maka horaysa farasko degdeg koonfur iyo bari kuma qaadin duulaan kadinkana ma dhaafine ii waran karoonow wuxuu yiri karoonana kabiir waaye joogiyo lama qariyo kaadire fidhiid aan kacayno addimadu kogeen iyo makaslaan hurdaa tahay kaduudiya wuxuu yiri sheekadu karoonow kaftan way ka weyntee kiiska hayska waalene ka jawaab su'aalaha kuntoraadda yaa qaba wuxuu yiri karoonana inkastoon kormeeriyo ku mashquulsanahay howl haddana kuma yasaaye dadka yuu ku jiraba kaaradhiga sugaaye bal warkaaga soo koob ha ka badin hal iyo labo kaduudiya wuxuu yiri waayahee karoonow waddamadii ku weyniyo kasma iyo dhaqaaliyo kartida sheega jirayo muruqoodu kuusnaay hadday xabad keniino kaarjabina gebigood maanta keeni waayeen kolley waa cibaaro kabool laysma dheere dadku ma isku kiisba ma inta kibirtay noolaha cudur keena geliyo kadab goynayaa tahay ma kacaan saf maraho kulligood addoommada wada koobayaa tahay ma kiimika bislaato aadmigu karsheeno kabtii loola jeediyo ka wareertay jahado la kiraysabaa tahay ma duray lagu kadsoomo koofi laga cabsoodiyo kaba jinni gashadayo kiish beena qaato karood laga dhigaa tahay hergab kibray miyaa tahay mise bela ka qirawey ma kiis laga badbadiyo miidiyuhu kordhinayo siyaasadu kabayso kursi lagu ilaalsho koor lagu xiraa tahay mise baas la koriyo dal laysoo kabixdo kaalmo iyo dhaqaaliyo kaala lagu aruursho kasab lagu rabaa tahay maqoomkaadse waayo kala xoodu buuxsamay mid karjabinayaa tahay karbaash alle miyaa tahay mise kaarta shaydaan makaydkii aqoontiyo aadanaha kaskiisii xanuun lagu kasbeeyo kashifaayabaa tahay qof aan kadab u laabnayn kolla joogi maayo kaneecaduba sababay kumayaal u noqotee qandha iyo kadiidiyo dhaxan iyo kulayl iyo qufac kaaba mooye quwad kale ma leedahay kalxishoota ma lihide maxaa kugu kalihiyo mareelsii ku faayiyo oday kiilka dhiga iyo waayeelka kugu diray rabbiyaa karoonow karaameeyey aadmiga
misna kala kormariye kala soo magarata dadku ma isku kisba control miyaan jirin kurtun aan naxayniyo kabaqaadka nacabkiyo kabar cadaw miya tahay kaliya mooy iblis iyo kabad jaan miya tahay caalamkii kadeedaye madul kugu adeegto kolba suuq ku geeyo ku kalkaalaya jira koox kula shaqeyso kaari iyo dalal iyo kaluundiya maleedahay hadaan cid ku kaalmayn kaliya maduusha diyaaradii kacaysaba waa adiga kor saarane ma kursaad ku leedahay yaase ku kireeyo tikidkaad ku raacdiyo ku jara aqoonsiga kiisuna ka buuxdiyo kartoon lagu calaaliyo kaargo miya tahay yaa kugu danaysto dunida kugu wareejo hadba koona ku rara ummadii kadeeday yaa kolayga kugu sida kartigi iyo xawaaraha sida kararaha xiimine adduunyadu ku barato magac kuuma laabne masab iyo kuraasiyo kashdoon miya tahay bal waxaad ku qanacdo ku kafeeyo noo sheeg waxaad koonka waaliyo kabeebay ku dheeshaa kolay maalmo weeyo kuma raagi doontide intaan koodka dunidiyo qaadi lagu kalsoon yahay kiiskaaga la horgeyn dambiga haysku koobine yaa kula wadaago ka dambeeya filimkan kama fogid irhaabiga kaymaha ku dhuunto dhiigga ku indha kuushee inta dheri karkaarteen dadka ma isla karideen kuma yaal xasuuqiyo malaayiin kurgooyada ayaan kugu jeclaane argagaxa ku soo biir kolla ma isla garateen haddaad boris kadiso natayaahu kuurto karaantiishay madax kale kiin iyo turaam iyo jiimbiin ma kulanteen kawaanlihii salmaan iyo buutinkaama sheegane xiriir kale miyaa jira dul yar iyo kuraasiyo miyaan kooshi lagu barin kibir iyo isqaadqaad kolla laguma waare miyaan kaadsa lagu oran kala dheeri iyo kaaf waa labaan iskeenine kabiin oon ku raagiyo kaljimaac midkee tahay kaamera ku qabato sawirkaaga keentana kuma maqal adduunke kalarkaagu see yahay kuwaan dulunka kaalmayn waa adigaan ka winaye kordodlaha ma dhowrta armaatahay kab shaydaan ka faniintay waa hore hadba karin u boodkiyo kastaradu ma faracba kulaylkiiyo qaboobaha midkeebaad ku kobacdaa ma ku dhalatay shiinaha mise way ku keeneen yaa kuu waqlalayo kuu baxshay karoonaha horta covid 19 koofaar ma kuu tahay hooyada kabaabkiyo kaabishka ma jeceshahay kolay kama ducaysane ma kalaanka shaabulac bisadaha iyo koboliga sida kimis ma ruugtaa raaha iyo kutaankiyo ma cuntaanka shiidada aabbaha korowgiyo eeyaha ma kari jiray kunfacloo cadaabiyow ummaddii kadeedaye isirkaagu waa kuma waa tahay karoonoo ka carooday su'aalaha kaduudsho kor u booday baa yidhi asalkan ka imid iyo qanjo iyo kudkaan ahay waxba kaama saaree hortayaana kaa baray afrika koonaheediyo kartaa joogtid mooye adduunkama war haysidee ma jiirahaan ku koray iyo jaahilkuudadaa tahay dadka jooga koonkan midaankid isku gaariyo midaan kuuray weeyo kuwaa weli ii aragba maqalkayga keligiis cabsi wada kardhanayo kuurkuursanaaye maaniga kufkaaga maxaan kula kalaama halis lama kasbeeyo kiin lama haweyse waryaad igu ka haysaa kolay ima taqaanide intaan kolayo dhiirani karta aad ku sugan tahay kuurbada ka soo gelin warhooy kaadse oo joog kursi aadan heli karin kalif laguma raadshee kala baro runiya been weligaa kaskaagiyo caqligaagu kama koro ku qabso kuma qadaysidee hakanbali naftaade ka har duubka ii xiran kaduudiya wuxuu yidhi waxba hayskarkarinine adaa damac ku keeno dunidii kadeede kiiska hayska waalene karooro wax loo sheeg wuxuu yidhi karoonana sirtu maaha kaawiyo dhagax layskor saariyo ku xilo oro dagaaliyo kalaashkoof la ridaye waa kaarta dadaniyo arrinkaa daasoono kax bannaan ma taallo lama keena suuqe intaan wiishku kula kicin ka joog kuuma taalle kaduudiya wuxuu yidhi adigoon karuud bixin ayaad kaaba noqotee siyaasadda kabloodiyo kuukuun la dheeliyo koore geelha moodine ka bax waad fashilantee karoona wuxuu yidhi anaa kaa gardarano hadal kula wadaagee mar dhow kaabigaagiyo kadinkaaga iga eeg wuxuu yidhi kaduudiye haddaad keliya adaygiyo wadna kaaba leedahay ha ka roorin kabahee carha ku dine ii koro wuxuu yidhi karoonana doqan aan karaamiyo kiilkaaga garanayn haddaan kaarka loo jarin kaama qaato waane karfantaada sii tolo kaduudiya wuxuu yidhi
isla weyni iyo kibir waxba haysla ku sine ummadaad kurbaysiyo intaad kooma gelisaba kol dhowey dhibaatada ka xoroobi doonaan wuxuu yiri karoonana yaa kaduudsow ku soo celi maxaa tiri kelmaddu way dhaaftay kaduudiyo wuxuu yiri hadii ka hortagaagiyo difaac la isu kaashaday dadkuna kala fogaado kulamadi ka maago ka xirteen albaabkii korna la iska salaamo nadaafadna kalsooniyo healthy care la siiyo taabashada karoonaha ka farxalo la wada yiri miyaan lagu katiinayn wuxuu yiri karoonana horta kanu war mooga ma hurdu ka soo kacay kal horana duunyada kulligeed ku faafay kubashkabasha qayliyo kala orod maxay tari ka hortagaaga maahane ma hayaan ka dabataga kaduudiyo wuxuu yiri dadka kala ma gaartide in yaraad la kulantee aan ku digay maqal haddii kuraya waayeel dadkii kula culoobo sigiir iyo kabiirkuba keebla yuurar kuu yahay intaan kibad lagaa dhigin lafahaaga kacayso wuxuu yiri karoonana ma filayn wax kulamid ah inaan kool wadaagno kasho layga helaye horta yaa ku siiyo ciwaankayga kuu qoray kuwaasaa dembiga leh kaduudiyo wuxuu yiri dhiigga haysku karinine cidda aan ka soo helay waxba kaama saaree kasal iyo balog saar wuxuu yiri karoonana haddii aan sharaab kulul loo shubinadoo kale kama dego warkaaguye isla keeni mayne noo kala xirsheekada kaduudiyo wuxuu yiri ka baxaya karoonow kelmad ku anfacayso waana kuugu filanoo kaydkii abwaankiiyo xirsi dhuux ka soo helay haddaan kugu sagootiyo kulligeed adduunyada makhluuq keena geliyo kaamila dantiiso ku kifaaxa lama arag adiguna karkaarkiiyo kabaalada hajabinine markan waa ka shifantee kiishka laab afkiiso ka farxalo ka farxalo balaayada wuxuu yiri karoonana adduunyada kadeediyo kurbadii timaadaba aadmigaa kasbadayo karbaash eebba weeye kariim talada saaro ka farxalo ka farxalo masiibada waa tahay doodaas karooniyo kaduudiya wadaageen intaas aan ku koobe haddaan kelimad raacsado soomaalay karooniyo bariskugu dul faafiyo kansar iyo waraabow kun jeer cudurka daranba kaligaa ku haystee ka farxalo ka farxalo qabyaaladda ka farxalo ka farxalo qabyaaladda.